それは今撮ってる。雪もいいですねって。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحويا أن أدي شهر ومقدسنا الشيطان قبل أو نو نارستي سبرنامج كينا ما دام أن نبضي أن الله صوب حلي سحر إيو هولا عن لاقوني ما كان تاكي قد بولا ليال أو حان خمس وفر يستي وحان داو وليوني دايق كواركي أنشع حمو أخلاق ذا كبحسن oo edebta fiican ka baxsan oo dhaqanka reer Soomaaliland aan hore uga dhicin oo wax la yaabo ah oo la fariiro inay dad intay soo cabaan ama soo qeylaan ay soo fariistaan meel ay xaflad qabsadaan oo shacabka isu tumaan oo yiraahdaan madaxweynaha baa la dhaarinaya, ra'iisul wasaaraha baa la dhaarinaya, wasiiraha baa la dhaarinaya, dumar baa la dhaarinaya, rag baa la dhaarinaya, laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah. Sheekadaasi waxa weeyaan والبحر والبر التراب ويان وشكدي وجوان يري وحا وي اسك سوت اسك سوت وي يري نو عاسو كار نيكا لي يراهد مارتن اي مغا غالده له اي دقن حمد لا سو بخاي اي بريهان بل لو ريغيي اي بروش خارك له اي ميل ولبا كلها وحان هي مدحويني وحان هي نوعان وحان هي نوعان عقل حمديس وحو غران وايي انو مدحويني نيمدا غاري كرو اي درجه تهي raganimadeedii hadii uu la yimaado anshaxeedii cilmigeedii hadii uu la yimaado basarkii uu ku gaari lahaa hadii uu la yimaado inaannu waxba kaga duwanayn buu garan waayay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faisal Cali Waraabi iyo Axmed Siiraani iyo raggii tartami jiray iyo kuwii madaxweynayaasha soo noqon jirayba maadaama aad nin raga tahay maadaama Ilaahay ku siiyay caqli iyo maskax dastuurka dalkaaguna uu ku siinayo inaad muwaadin tahay oo xaq u leedahay in lagu doortay inaad wax doorataba wuxuu garan waayay weygan iyo madaxweynanimadan aad jeclaatay sidii aad ku yiri lahayd walaalayaal nin waliba wax buu jecel yahay mid baa jecel inuu wasiir noqdo mid baa jecel inuu wadaad iska noqdo mid baa jecel inuu madaxweyne noqdo mid baa jecel inuu ganacsade iska noqdo mid baa jecel inuu iska cibaadeysto laakiin mid waliba haddaan weygeedii marin haddaan doonayo inaan sheekh noqdo oo aanan cilmigii sheekhnimada baranin oo aanan ku dadaalin oo aanan xafidin oo aanan noqonin qof cilmi diiniye leh miyaan sheekh noqon karaa miyay dadku sakhay oran karaan sheekh hebel miyay dhacaysaa no way weligeed dhici mayso okay nin raga oo caqli iyo cilmi lahay siiyey iyo xigmad waxa uu jamanayo ama uu jeclaaday wuu gaari karaa haddii uu dadaalkeedii la yimaado laakiin doqonnimo qaatay waxa qaaday doqonnimo waxa qaaday dabadhalifnimo waxa qaaday nacasnimo waxa qaaday hanyari iyo himili yari wuxuu ku kalsoon yahay inay laba dumar oo qayla soo dhinac istaageen iyo laba nin oo sarqaamina iyo isagii oo ka daran dabadeetana ay yiraahdeen intay saaxiibka garaaceen madaxweyneheeno soo dhawow madaxweyne yuuya oo yaa doortay oo xaggee buu ka yimi oo ma ingiriiska laga doortaa madaxweynaha Soomaaliland waxaanse la yaabay calanka uu watay waxaa taa igaga sii darnayd cinamadii akhlaaqda lahaa ee sharafta lahaa ee halkan life-ka aanu ka wada hadli jirnay ee reer Soomaaliland ahaa oo intay tageen qaarkood life ka soo duubay laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah aad baan wallaahi u naxay nabiil inaa sheekh cali jawhar inanka la yiraahdo dad fara badan oo caayayaan arki jiray qaar fara badan oo lagu ridoobay baan arki jiray qaar fara badan oo le waxa weeye lacag buu soo qaatay baan arki jiray laakiin waxaan idin ogahay lacag muu soo qaadanin mana ridoobin laakiin maan gaabnimay ka noqotay baan u malaynayaa walaalkay iyo caqli yari inuu xafladda qurunka intuu tago ummadda u soo bandhigo waxa qurunka halkaanu ka filaynay inuu wax fiican ummadda u soo bandhigo waa nin mucaarada mucaaradnimadu ceeb maaha mucaaradnimadu maaha waxa weeyaan cayma laha mucaaradnimadu maaha inaad Soomaaliland ka soo horjeesato hadaba leega mucaaradnimadu maaha inaad Soomaaliland ka soo horjeesato cid Soomaaliland ka soo horjeedana inaad soo tabiso warkeeda oo aad buunbuuniso wax ka dhigtana waa qalab iyo dembi aad qaranka ka gashay Nabiil Sheekh Cali Jawhar waxaan leeyahay aabaha wuxuu ahaa raggii Soomaaliland buudhigay raggii Soomaaliland waxa weeyaan ka shaqeeyey ragga Soomaaliland ilaa maanta ay buunbuuniso buu ahaa laakiin hore loo yiri ninna ninkiisa ma dharo hadaba leega ninna
ninkiisa ma dhalo hore loo yidhi soomaaliduna been way sheegtaa baa la yidhi laakiin been ma mahmahd waxaan aad uga xumahay nabiilow inaad hoos tagtay oo aad dul tagtay nin gaala oo aan waxaweye muslim ba ahayn sida loo sheegayo martin magaciisa inoogu caddaay waxa uu yahay waa martin weeyaan martin baladay imicinaya muxuu yahay waxaa la odhan jiray mustafe horaan barnaamij uga sameeyey ku noqon maayo barnaamijyadiisa iyo sheekadiisa mustafe jaahil baa la odhan jiray ciyaalka waxa weeyaan reer burcu ahaa qof dheer oo yaro dhaandhaana buu ahaa haddaad aragtaan qof dheer meel uunba wax ka dhimanyin ama caqligiisaa gaaban ama waxa weeyaan si yaroo kale meel uga xun yahay ninkaasi wuxuu iska ahaa adigu dee qof allaahuma labeygidii allaahuma anigu intaan ka garanayo qof buu iska ahaa waxa weeye wax laaliya waxaynu ku sheegnay imika inaan garanay ninkii janis buu helay waxa weeyaan wuxuu helay meel uma garanaysaayey wuxuu doono ka odhan karo xorriyada la yaabka jiraa wuxuu yahay aqoonla-aantiisa iyo cilmiyaridiisa intuu laba barnaamij ayaa ama saxaafadda soo fadhiistay oo laba barnaamij sameeyey oo uu been iyo balaayo buunbuuniyey oo yidhi waxaan qiimaynayaa dadka somaliland maleega waxaan qiimaynayaa dadka somaliland tobanka nin ee ugu wacan waxaan la yaabay qiimayntuu sameeyey markuu yidhi tobanka nin ee somaliland ugu wacan waxaa ku jira suldaankayga sheekadii iigu qosolka badeed be marka koowaad waxaan diiday shaqsiba wax qiimaynaya maladeega mar labaadka waxaa ugu sii darnayd tobanka nin ee somaliland ugu wacan waxaa kow ka ah suldaankayga oo adeer suldaankaagu somaliland horta ma taqaanaa ilan waa su-aale anigu wallaahi weligay ma maqal igu wallaahi suldaanka uu leeyahay somaliland waa dadka ugu wacan buu ka mid yahay weligay maan maqal magiciisa isagaa maalintaa baray magiciisa in hebel la yidhaahdo oo uu suldaankiisa yahay isaga okay caqli xumaantiisu haddaba taasay ahayd ninka yidhi dalkan qiimaynayaa dabeetan reerkiisii qiimayn inuga soo sameeyey ayay ahayd caqligiisu waa kaa talabaad waxa weeyaan uu ku xigmad guuray waxay ahayd intuu tegay somaliland oo yidhi asxaabta siyaasadda qaar ka mid a ayaan u ololaynayaa bal eega asxaabta siyaasadda somaliland qaar ka mid aan u ololaynayaa xisbi hebel ha la doorto xisbi hebel ha soo baxo xisbi hebel caynkan xisbi hebel inaan kuwan garan waayo caqligiisa maraykankana uu joogi jiray oo laga ololeeyo oo lagu tartamo la kala hadho la kala badiyo dabadeetana lagu kala qanaco wuu joogi jiray maxaa ka siya somaliland markii uu tegay xisbigiisii hadhay ee laga badiyey dartankii ee ay isdhiibeen madaxdiisii isagii uu isdhiibi kari waayey waxay kaga dhegtay mar hadduu cabdiraxmaan madaxweyne waayey anaa madaxweyne bal eega bal hadda walaalayaal eegoo qiimeeya mar hadduu cabdiraxmaan madaxweyne waayey anigaa madaxweynaha bay kaga dhigtay meel walba mikrofoon walba wuxuu la taagan yahay madaxweyneaan ahay waa kan somaliland dee mar haddii cadaaladii la waayey waxaanu noqonaynaa iyaguna waa jeegaanlan anaguna waxaanu noqonaynaa somaliland walba in faranti walba waxaanan weligayba fahmayn oo farantu waa taxagga hore ee la ysku haye waa tukaraqiya agteedee maad xaggaa tagtid oo qoriga qaadatid haddaad in faranka somaliland tegayso waryaadheen aniga qosolka iga dhammaaday anigu waan yaabay anigu waan aanfariir lamaan yaabin martin oo martin waa nin meel jeclaaday wuxuu jeclaaday in lagu yidhaahdo madaxweyne sidii aad u arki jirteen dabca sar oo intuu social media soo fadhiista le waxaan ahay boqorka shanta soomaaliyeed baanahay guud ahaan shanta soomaaliyeed ee maqla idhegaysta waxaa sameeya waxaa kala lamaan yaabin oo waa inaan ay u cusub tahay in xil la raadiyo ama xilka sida loo helo ay ka yara xumaatay oo isaga lamaan yaabin laakiin waxaan la yaabay dadka soo daba istaagay ee sacabka u tumaya ee sacabka u garaacaya ee la madaxweynaa tahay way soo qayileen guud ahaantood meesha horta ay xafladda ku qabsadeen waxay ahayd kalaab sida lay sheegay kalaab bay ahayd lagu tunto oo weliba habeenkii saacadaha dambe un la furo oo london ku yaala kalaabka guud ahaan waxaa isugu tegay may ahayn dad somalilana dadka ka qayb galay waxay ahaayeen dad afka soomaaliga inta ku hadasha ka kooban oo in allaalaya intii cabitaan doonaysay iyo intii xumaan kale doonaysay iyo intii is-shukaansanaysay iyo intii waxa weeye dhaqan xumo kale ku qarsanaysay ayaa isugu timi maadaama howlka lacagtiisa uu martin bixiyey lacagtii howlka martin baa bixiyey lacagta cabitaankana martin baa bixiyey wixii meesha la ysor dhigdhigayay caagada aad arkayseenna qamri bay ahayd subxaana allahi alcadiim calanka la sitay wuxuu ahaa calan buluuga oo aan kii soomaaliya ahayn kii somalilandna ahayn wax allaale iyo wuxuu ahaa anigu garan maayo xataa la-aan waxaan ku sheego
waxay yidhaahdeen dal walba ee qurbaha laga soo aasaasay markii hore, dal walba qurbaha laga soo aasaasay, oo dee Soomaalilandba qurbaha laga soo aasaasayo, waxa weeyaan waa tii hebel iyo hebel iyo hebel iyo ay qurbaha joogeen oo dee anaguna qurbahaanu ka aasaasaynaa baash. Dal walba dad sharaf laba aasaasay, dad cilmi laba aasaasay, dad aqoon laba aasaasay, dad ehludiina oo ilaahay ka baqaya aasaasay. Soomaalilandtay ku aasaasantay islaamna waxay ahayd kelimatu tawxiid. Islaam waxay ku dagaalami jirtay oo ay mar walba ay dagaal qaadayso ku bilaabi jirtay kuna ridi jirtay xabada Allahu Akbar bala deega Allahu Akbar iyaguna quraarad khamriyo la soo aqdigo iyo cabitaan la cabo iyo dumar iyo fawaaxisha kale oo kalaabiyo lala tago ayay ka dhigteen inay xaflad aadabadan dhaar xitaa ku dhex sameeyaan subhanallah ma meel khamri lagu cabaya dhaari waa la yeelay ka tahay ay dhaari ku fiican tahay maya ma meel wax weeyaan lagu sineysanayo balaayo dhan inta loo rag iyo dumarkii la isugu fasaxay oo garba la isugu haysta waad arkaysiin bal u fiirsada ninka madaxweynaha sheeganaya inaan afka laawaa dhinac taagan oo siday u qayilaysay siday u qayilaysay siday furxumo tashiil u sameynaysay siday anshax darro u sameynaysay siday u cabaysay siday wajigeedii dhintay ayaa dul taagan waxay u gelinaysaa baashii maxay leedahay baashan la isugu geliyo madaxda loo geliyo baashaas ay u gelinaysaa dabadeetana waa la isku dhigayaa cabaar laa ilaaha illallah warxuma tashiil aad u xun baa bartaa ka soo baxay waxa weeyaan sharafta Soomaaliland bay meel kaga dhaceen dadka Soomaaliland bay ceebeeyeen dadkii ay ku casumeen sida la ii sheegay ee ay yidhaahdeen noo kaale ee guud ahaantan waa looga dareeray meesha laba sababood baa looga dareeray warka waan idin caddaynayaa sheer garay laba sababood baa looga dareeray in allaale iyo intii damiir lahayd ee Soomaaliland lahayd oo la qalday markii hore oo lagu qalday waxaynu nahay beel heblaayo doorashadii baa laynaga dhacay doorashadii baa caankan laynagu sameeyay waa inaynu xaqeena raadsanaa dad lagu qalday nooca oo lagu sheegay inay Martin beeshiisa yihiin waxay arkeen meeshan inaan calankii Soomaaliland oolin meeshan inaan wax Soomaaliland lagaga hadlaynin meeshan inaanay Soomaalilandani ugu jirin dabadeedna way ka dareereen hal qof kama joogin waan idin ku dhaaranaya wallahi haday ka joogeen waxa ka joogay 2-3 qamrilayaal oo isaga lamida laakiin ma ahayn kumana jirin dadka halkaa jooga qof reer Soomaalilaani uu ku yaraa qof reer Soomaalilaanihi uu ku yaraa meesha hadduu ahaana wuxuu ahaa qaar lamida waxa weeyaan inamadii inaga xumaaday hore ee balaayada noqday cid walba dad xun bay leeyihiin cid waliba dad xun bay leeyihiin marka inamadii inaga xumaaday ee uu ka mid ahaa hebel gentleman hebel kale balaayemen hebel kale Martin hebel kale noocan noocaas iyo nooc lamid oo aan la aqoon oo qarsoon ayaa isugu tagay meesha dabadeedna waxay doonaan bay ku badeecinayeen way cabeen khamrigii bay ka dhargeen hablihii baa lagu dhegdhegayay wixii ka dhacay meeshaas fooxishada ahaa waa ku ceeb dadkii meesha joogay iyo kuwa amaanaya iyo kuwa meelaha soo dhigaya iyo kuwa ka hadlaya inanka leeda Nabiil Sheikh Cali Jawharna aad baan ugu tacsiyadeynayaa waa saaxiibkay aniga waanu kaftanaa Soomaaliland baan arrimaheeda ka wada hadli jirnay laakiin damiirkaygu isiin maayo meel aan calankii Soomaalilandba oolin meel aan qof Soomaaliland dariba joogin meel qarankayga lagu dhaawacayo lagu caayayo inaan waxa weeye intaan mikrofoon qaato moobilkayga intaan qaato aan ka duubo waa abu aamusay horta muu hadlaynin wuxuu ka aaminsan yahay inay Ilaahay inba laakiin waxaaba dhaqan xuma waxaa dhaqan xuma oo maangaabnima oo jileecnima inaad dadka noocaasa dhex tagto waxaa la yidhi qofkii qoom waxa weeyaan shabaha waa lamidun baa deega qofkii qoom shabaha waa lamidun baa la yidhi inankaasi waa lamidun nimanka ugu tigi reer Soomaaliland baanu sheegayaa caawa laga bilaabo waa lamid weeyaan waa isku mid waxba kuma kala duwan Nabiil inaan wacan buu ahaa inaan akhlaaq le buu ahaa inaan Soomaaliland jecel oo arrimaheeda ka hadlo ahaa laakiin in dhaweyto waan la socday dacaayadihiisa iyo propagandadiisa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamadaa hal diidaysa geed ay ku xoqotay ma weydo wuxuu ku xoqanayay Nabiil inuu mucaarad yahay laakiin mucaaradnimadiisu waxay ahayd boorama ee ribootkeedii la joojiyey oo yaa joojiyey beesha Sacad Muuse boorama ciidamo lagu baahlayay oo yaa diiday beesha Sacad Muuse boorama tan lagu sameeyay oo yaa diiday beesha Sacad Muuse boorama ee ribootkeedii la baahlayay oo yaa diiday beesha Sacad Muuse miisaaniyadu looguma darin oodol waxba oo yaa diiday beesha Sacad Muuse dee wuxuu doonayay inuu Sacad Muuse iyo reer awdal isku kiciyo samaroon
wuxuu doonayay inuu fidmo ka dhex abuuro, laakiin wuxuu lahaa mucaarad baan ahay aniguna. Waxaan ku ixtiraamayay inuu yahay inaan mucaarada oo reer Soomaalilana oo mucaaradnimadiisa meel kasta ha ku gabaday ee xaq u leh inuu mucaarado. Laakiin maalinta qofku aan arkay inuu calankii ka tegey, inuu dadnimadii ka tegey, inuu xishoodkii ka tegey, inuu maartin iyo noociisa noo soo bandhigayo, afkaygu inuu ka xishoodo maaha, kamana xishoodo, kumana qadariyo. Saaxiib bay ahaan jirteen iyo waad isku wacantiin. Saaxiibtinimada waxay igala weyn Soomaalilan. Hadduu aabbahay ka soo horjeesto Soomaalilan, waxba nagama dhexeeyaan, wax xidhiidhoo naga dhexeeya ma jiraan. Hadduu adeerkay ka soo horjeestana, wax xidhiidhoo naga dhexeeya ma jiraan. Hadduu saaxiibkay ka soo horjeestana, wax xidhiidhoo naga dhexeeya ma jiraan. Hahay, qofkii xumaadaa annaga naga mid maaha, wuu naga xumaaday, waanu tuureynaa marka. Nabiil, waxaan leeyahay waad naga xumaatay walaal, hablaha la odhan jiray waad xumaateen. Waxaan arkay inankii ugu horreeyay xumaada. Nabiilow, waad naga xumaatay walaalo, aad baanu ummadda Soomaaliland uga tacsi gelinaynaa, aad baanu ummadda Soomaaliland u leenahay waxa weeye raalli ka ahaada, aad baanu ummadda Soomaaliland waxa weeyaan aanu magaranaysaa tacsi ugu direynaa tiraanya leh. Waxay nooga dhigantaa inaad dhimatay. Qofkuna markuu dhinto waa loo tacsiyadeeyaa, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Anana waxaan u leenahay Ilaahay walaal caqligaagii caadiga ah kuu soo celiyo, Ilaahay ha kaa saaro bukaannimada iyo qabyaaladda iyo daciifnimada iyo maangaabnimada kugu buuxisay, Ilaahay ha kaa saaro. Ilaahay ha ku fahansiiyay inay Soomaalilanta ballaadhan iyo weyn ku dhisantay dulqaad, waxa weeye jaranjaro, siyaasad ku dhisan ee aan ku dhisnayn adeerkay, inaabtiday, aabbahashi, tableeye kale, oday hebel maalin walba wuxuu soo fadhiisiyaa Nabiil. Oday yar oo 60 jir ah oo waxa weeyaan ay ka dhamaatay oo xigmad iyo caqli iyo wanaag midna aan waxa weeyaan ku jirin, wuxuu yidhaahdaa odayga yari, afkana wuu leeyahay, intaaba wuu leeyahay, waa dem Soomaaliland, waan la dagaalamaynaa, wallahi sidii iyaguba ay dowladdii Soomaaliya ula dagaalameen ayaan wallahi ula dagaalamay. Waa nin afla hadalku, qofku ma hadli karo mar hadduu aflaaya, wallahi wuu dhibayaa hadalku. Candhuuf baa kasoo daadanaysa markuu hadlayo, dibnihii celin laha ma jiraan meel kaasoo kale. Inaad arinaad bulshada usoo bandhigtaba maa, inaad xitaa reerkiina ku sheegta wuu ceebaynayaa reerka, waa la qariyaa, nacdasha kugu dhex jirta waa la qariyaa, bulshada looma soo saaro. Bulshada looma markuu nacdal ku tufayay bulshada leeyahay reerka. Anagu waxaan uga baranay Axmed Ismaaciil Samatar, Sayliici Cabdiraxmaan, waxa weeye mujaahidkii weynaa Cabdiraxmaan Talwe, rag fara badan oo kale oo mujaahidiina baan reerka uga baranay. Laakiin wax nacdal tufayo waa markii ugu horreysaan arko. Waxaan ay tusay waa Nabiil, waxa uqdada inanka soo gashay inuu weyto. Aad baan say uga xumahay saaxiibka inuu iga yara xaroostay, laakiin inuu dawoobi doono ayaan rajaynayaa insha allah, inuu dawoobi doono antibiotic marka uu qaato. Waxaan ku hadlayaa waa antibiotic, maaha qabyaalad, maaha xumaan, maaha waxa weeye ceeb, maaha qof nacayb, laakiin waa antibiotic weeyaan. Antibioticna wuxuu dhayaa ama qallajiyaa nabarada dadka ku yaala. Marka waxaan jecelahay inay nabaradaasi qallalaan baan jecelahay. Maanta Nabiil iyo Martin waa isku mid. Martin wuxuu la baxay magac gaal, isaga laftigiisa allahu aclam, weli ismuu cadayn oo muu odhanin. Anigu nin muslimaan ahay, laakiin magacaygunbaa gaalaa. Ha, maalinta intaa yidhaahdo waynu eegaynaa, laakiin weli wuxuu ku taagan yahay magacaygu waa Martin Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay wacaynkan waa canoocan qolada Soomaaliya. Rumaan idiin sheegaya inoo sheer gareeya barnaamijka walaalayaa, miidan Soomaalilandar ahayn intiinay daawanaysaa, sheer gareeya haddaad meel kale ka timaada inaa iskaga baxa. Runtu waa taa, hadalka cad waa kaa walaalayaal. Haddaad meel kale ka timaadeen, go home, iska noqda. Halkan Soomaaliland baa lagaga hadlayaa. Haddii kale waad Soomaalilandar tiina, gaadhsiiya Soomaalilandarka kale. Qolada Soomaaliya ayaa shirarkoodii kasoo bilow kii carta, kasoo bilow meel hebleeyo, kasoo ugu dambaysay kii farmaajo lagu doortay, mid waliba wuxuu ahaa inta durbaan la garaacayn la yidhaahdo kursigaasaan caashaqay. Kursigaasaan caashaqay. Madaxweyne walaalayaal, mari dhaha, hal mar waxaad dhahdaan madaxweyne. Waxaa dhacday Soomaaliya in 700 iyo intaasoo nin ay madaxweynaha isu sharaxaan, oo midi uu hal cod helo, midina laba cod helo, midina saddex helo, midina afar helo, mid waliba reerkiisu intay leegtahay ay ku xidhanto codadka uu helaya. Balada eega, maanta Martin wuxuu
isku day wuxuu isku dayo tijaabiyay inuu Soomaaliland ka dhigo sida Soomaaliya ay noqotay ee tacsida iyo tiraanyada leh ee dadkeedii u horseeday xumaanta fawaaxishka kala qayb qaybinta iyo balaayooyinka badan Martin cid kula socota ma jirto filinkan uu wato boqolaal qof baa la soo hadlay boqolaal inuu saaxiibnaay baan yara dacaydeeyo koori warniyo hadii tartankii la idinka bediyay inaadeer ilaa raganimadu waa xiniinyo ku dhimo raganimadu waa xiniinyo ku dhimo Soomaalidu waxa taa dad dhimanaysana dhareerka la iska duwa hada baleega wan la yara kaftan waxa warniyo hadii inaadeer tartankii ay siday doontaba u dhacdabe hadii la idin daray la idin ku qabtay oo la idinka yara bediyay miyaad iska yara samri kari weydiin oo ilaa raganimadu xitaa aamuskay waxay ku leh ku fiican tahay xitaa ma aamusnaanta diidi warma ee beeyaan walaal waxaa cid kula socota ninka ma jirto nafar bil aadan oo kula socda ma jiro laakiin de Soomaali baynu naayo qabyaalada iyo qurunku inagama dhamaade laba reerkiisa hadafna ayaga laba reerkiisa oo laba sarxaan oo isaga lamida way raaci karaan oo de waxa way iska daba socon karaan ma ka no problem cid allaale iyo cid u matala ma jirto cid lagu sheegay ma jirto xisbi uu taageersan yahay ma jirto laakiin barigi hore xisbi uu taageersanaan jiray xisbigina uu ka baxay qashinka xisbiyadu way iska tufaan way tuuraan qashinka maantaba qashin buu iska tuuray xisbigii loo oran jiray wadani aad baan ugu hambalyeynayaa xisbiga waa xisbi qaran waa xisbi qarankeena wax weeyaan kaalin weyn ugu jira tartanka asxaabta Soomaaliland iyo dimuqraadiyadana hirgeliyay oo meel weyn ka jooga maanta inay xogayoodii guud tuureen oo uu isku dayay inuu xisbiga iska horkeeno oo uu isku dayay inuu Soomaaliland iska horkeeno oo uu isku dayay dad wada socda inuu tafaraaruq dhex dhigo aad baan u necebahay anigu shaqsi kasta meeshuu doonaa joogo meeshuu doonaa ka soo jeedo shaqsi kasta oo meel Soomaaliland ka mid ah isiraada tafaraaruq dhex dhig ama kala gaxee aad baan u necebahay Maxamed Cabdullaahi oo raacay wuxuu isku dayay inuu isku diro Cabdiraxmaan Ciiro iyo gudoomiyihiisa Cabdul Qadir Jirde isagoo adeegsanaya hadalada waxa weeyaan waxaa lagu heshiiyay Cabdul Qadir Jirde in gudoomiyanimada lagu wareejiyo doorashada kadib maantana waxaan leenahay qasab lagu wareejiyo hadaba leeg war hadii lagu heshiiyay labada nin ee saaxiibka iyo xisbiga u taala arintani arin kaliya aad baaleen kareysa maaha arin aad go'aankeeda leedahay maaha xisbiga xubin baad ka tahay haddii adiga xisbigu ka maarmay haddii adiga lagu soo tufay haddii adiga lagu yiri naga bayd taa inaad ku galgalato asraaday ay ka dambeyn in meeshu waa ceeb weeyaan ha ceeb weeyaan beri hore Faisal Cali Waraabe wuxuu yiri inankaasi isagoo bas saaran bas isagoo bas laa buu yiri hadaba la fiirsada isagoo bas laa ho keen labada kun ay dumarka isku qabsadaan ayaan ka soo dejiyay ku yiri warniyo kaalayo siyaasada iska gal hadeeg waa dadkii Faisal soo tababaray laakiin tababarkiisu waxaanu may qaadan minna waan ku yara dhaliilayaa Faisal leftigiisa jaamacaddiisa lagama aflixa Faisal jaamacadda Faisal lagama aflixo waxaa ka soo baxay inaan xunbaa mar walba ka soo baxa qaliimisa ka soo baxay uracadda ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciira ka soo baxay kumanaan kale oo lamida ka soo baxay mar walba inaan ma guuleysta oo ma gudba oo siyaasadda ku noqda laf dhun gasho oo saa soo taagneeda ayunbaa soo ka soo baxay positionkiisa waan fahmi waayay odagu ma isaga cilada leh ma waxa weeyaan Allah waa aqla masadan casharka uu dhigayaan dadkan waxa weeyaan balaaqa aanu lahayn oo bulshada ku gaarsiiyo Allah waa aqla waxaan ugu dambeyn hadalka uga jeedaa iyo waxa soo dhanba waa kaftan inta kale reer Soomaaliland dadka xumaaday ha iska ilaaliya dadka xumaaday aan ku sheegayaa waxa weeyaan kuwan calanka Soomaaliya waxa weey qaatay ee yiri waxaanu nahay jamhuuriyad ama dawlad Soomaaliland la yiraahdo oo hoos tagta nidaamka farmaajo walu fiirsada waxay hoos tagtaa iyaga cadeynaya afkiisu ka cadeynaya inanka Martin leeyada waxaan hoos tagaynaayo aanu xiriir la sameeyneyna si wax itiraaf la yiraahdo ma jiray buu taagan yahay Soomaaliland cidna ma itiraafsana dawladda kaliya la itiraafsan yahay dhulka Soomaalidu de waa taa dhexe waxa weeyaan farmaajo maamulo marka taas aanu xiriir la sameeyneyna iyadaanu itiraaf ka dooneyna iyadu markay na aqoonsato ayaanu adduunyada kale la xiriiri kareen hadda baleega Ilaahay maadu ku dheeri ninka dhiban ee bustaha qoyan ku hoos jira ee madaficdiya kaaraha lagu ilaaliyo awood ka biday ama itaal ka doonay ee haddana leh waxbaan ahay Ilaahay maadu ku dheeri kaasi Soomaaliland ma waxbuu tarayaa mise magacii Soomaaliland iyo sharafti Soomaaliland buu xeebeeyay isaguna wuu is ceebeeyay shakhsiyan
dhibta meesha ka taagani waa taa. Dhibta meesha ka taagani waa taa. Soomaalilandna ina ma cabay oo sarqaamay oo dabeetana sarqaadii ka tustay inay madaxweyneyaal sheegtaan, iyo inay wasiirayaal sheegtaan, iyo inay madax sheegtaan, waxba kama qaadayaan. Nothing. Wax laale iyo waxay ka qaadayaan ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa horta qodobka koowaad ee jira wuxuu yahay dowladda Ingiriiska kama baxayo Mr. Martin. Ribootka ay u gudbisay dowladda Soomaaliland oo ay xilaaqaad dheer iyo saaxiibtinimo wada leeyihiin, Mr. Martin waxaad ku bushaaraysay in uu Soomaaliland ka soo degi doono isagoo jeebaysan. Jeebaynta ma taqaanaa horta? Isagoo xidhan inuu Soomaaliland ka soo degi doono. Todow! Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa. Calaykum asalaam. Ma waxaad ka mid ahayd walaal xertii Martin la murqaantay? Wax ma kuu sheega? Ha ii sheegina miyaad ka mid ahayd adigoo raalli ah? Anigoo raalli ah. Waan kuu soo waday dhegeysanaadan adigoo mahadsan. Waxaaga mahadcelinayana soo qabatay. Sidaad u taageersantay Talabaangaal iyo Siilaay kasta oo Soomaaliya anoo Siilaay soo hadal qaaday, mise anoo Saleebaan soo hadal qaaday, cuqdada kugu jirtaa maxay tahay? Aad halkan u fadhidaa sidaaba aha. Muxuu yahay bal dadka u sheego mabdaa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 a
aad ku dulmi Soomaaliland waa tii aad ku dhalatay ay ooyeyaan hablood waa tii aan ku dhashay ku dhashayan aan xoreystay imikana waxaan diyaar ahay inaan adiga kaa xoreeyo dadkan gabooyahaad habeen iyo maalin kaga ohysiinaysid baahliyo bilaa taladi ee halkan u fadhididna salabaangaal iyo sidaa iyo jeegaan Soomaaliland Soomaaliland dadku wada leeyahay baa ku imanaya Soomaaliland dadku wada leeyahay marka Martin baa haya miya ina ka gal Martina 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 wariya dhageyso Martina Langaab iyo xumee habar jeclo waa nin habar iyo nisa xisi Ismaana buuraha shalay laga soo saaray Sacad iyo Nisbaan iska celin karin marka saad halkan Martin soo fadhida bilaa edeb iyo xun waad garatay Soomaaliland inaadan ma dhamaysatay anigu waxaan u arkaa Sacad iyo waxa aad kala sheegay soo dhaan aniga qabiil yar bay yihiin oo isaaq la yiraahdo dhamaantood marka anigu waxaan u arkaa dad dad dhamaantood waxaan u arkaa amaankoodu aad u hooseeyo aad oo miidhana marka waad ka mid tahay inay ka gudub maxaad u arkaa waxaad maskaxda gelisaa inay hoow life-kan u fadhiya salabaangaal iyo siilaanyo iyo ina biixi wax saaq la yidhaahdaa ma jirto wax Soomaaliland la yidhaahdaa ma jiri doonto hadday jirtana mid dadku ay u sameeyeen oo gabooyana uu igwal ku haysto siday saaqa taa ku biya caba salabaana ilaa maanta waxaad ku celcelinaysaa maya idigaysu ilaa maanta waxaad ku soo celcelinaysaa gabooya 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 aduma gabooya taa horta dadka wacdee war gabooya uu dhaabaa laagaab iyo uu adigu miya anigu walaal anigu hadal kale kumaan oran gabooya miya tahay banku maya mas-uul baan ka ahay oo naaga xajisabaane ilaa awowka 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 awow Soomaaliland waxa ku nool anaa ka mas-uula waxaad dulmanna ma qaadan karo miyaanay dad kula mid ahayn sidee baad mas-uulka noqon ilaahay ma wuxuu kusoo wuxuu yoodayna aanu mas-uulka tahay waxaan uga ahay baan kuu sheegaya adduunku uu jiray ee ka talinaya Soomaaliland gabooyo hooyo lagu dulmaamay jiray taariikhda teegaani tibi mooyaane ninka yalo yalo wa xidhana waa ninkii snm ku jira weeye inaan fiican ba tahay marka ma ilaahay baa kusoo waxyooday inaad dadka mas-uul ka tihiin maya dadnimadayda ay siisay yamay haddana waxaad tiri ilaahay baa hadalka cadee markii hore waxaad tiri ilaahay baa mas-uul iga dhigay maad ka noqotay markaa iminka inuu ilaahay mas-uul kaaga dhigay maskaxda ilaah yaa isiiyey aniga maskaxda ilaahay bay siiyey
iyo karaamadana ilaahay bay siiyey. Oo hadaad maskax leedahay igu deeqay baa. Leedahay tan lahayd. Hortay dhageyso. Hadaad maskax leedahay macaayib adag la soo fadhiisan lahayd iyo waxaas aan noocana, waxaas aan noocana. Walaal gurigaaga ka shaqeyso carruur in garee. Carruurta badan u noqdo oo xasaayadda ka bedesho waqti baa qaal lumaya inta dalkan fadhido. Ayay dantaadu tahay mar haddaad gabar tahay. Mar haddaana dadka caqli wacan kusoo kordhinaynin. Waxa weeye ma aha inaad bulshada la dhex timaado wax bulshada qasaya. Hadaba walaalayaal, Martin iyo gruubka la socdaa reer maaha. Ana run baan idiin sheegay. Martin iyo gruubka la socdaa reer maaha. Reernimo ulama socdaan, reernimo kulama taageersana, laakiin waa gruub sarkadu ay ka dhaxayso. Dadka hadii jeer cabe waa saaxiib, inta qayishaana waa saaxiib, inta baalaysataana waa saaxiib, inta tumataa waa saaxiib. Sidaad u ogtihiin, inta dadkii walba intii isku gruubi way israacdaa. Marka intaasi waa intii xumaatay, dadkana intay naga xumaatay, inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno Ilaahay ha soo hadeeyo ayuu waajibkeennu yahay. Laakiin inaynu cayno oo aynu cid ku tilmaano oo aynu sii fogeyno maaha waajib fiican maaha. Waxaa laalaya waxaynu ka faa'iideynaana ma jirto. Waxaan leeyahay cid ma matalaan dadkaasi, cid allaalaya cid ay matalaan ma jirto. Waxay matalaan quraaradooda, quraaradooda ayay matalaan. Waxay matalaan tumashadooda, waxay matalaan waxa weeyaan qaab xumadooda iyo waxa weeyaan waxa aynu kula dhex jiraan ee ay ma garanaysaayey bulshada kula dhex nadiifin bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ku soco barnaamijka waad la socotay. Waa run halkaas aad ninkii Martin baad maanta ku maydhanaysaa, ku maydho ku maydho ku dhamo uliyoodo macnaa kabaaga hadha ku xarow. Maan fahmin, kumaan fahmin. Martin ma qof wacan baad u aragtaa? Ma Martin? Haa. Ilaahay miyaad ka cishoonay qofka wacan xaguu jooga? Anuu Martin waxaan u arkaa caadiyan inuu nin waalan yahay. Ma garatay? Aniga kaasaayo aniga kaasaayo deeqayo miyo macala waan huwadaa ma ogtay dadka halka bustaa ka huwadaa baan isaga ka huwadaa anugu. Libax libax dhalay. Ma garatay? Allah kusar. Runtii markaan indhaha arkay indhaha weebkii baa iga duulay. Weebkii baa iga duulay markaan indhaha arkay calanka. Gargaray reer Soomaaliland ay. Calanka shargaray. Meel walba gaarsiiya. Ahay, Tiifa Soomaaliland. Taasina waa astaanteeni qaranko meelaha Yurubta dhex boodboodaa. Maasha Allah, maasha Allah. Niyow, kolay dalkii ma joogtid, laakiin mujaahid baa tahay. Ku dhimanaya dalkii iyo dadkiisa. Hageed joogtaa saaxiib? Waxaan joogaa anigu waddanka Jarmalka. Maasha Allah, maasha Allah. Muwaadiniinta dhabta ahi adoo raalli aan yar ka dhex galgale, muwaadiniinta dhabta ahi waa kuwa meeshay joogeenba astaantoodii iyo magacoodii iyo wixii ay lahaayeen ku faanayeystee. Hadaba fiirsada, muwaadiniinta dhabta ahi waa kuwa nin waliba asadkiisa ku faanaa adduunyada, waxa uu isagu leeyahay ayuu ku faanaa. Ii wadin adeer, ku soco. Inaadir waxa weeye horta kani waxa weeye wuu igu abuuran yahay, ma garatay? Waa kii keliyan ku galo. Haddee astaanta qaranku iga maqan tahay ma gabo saani uma seexdo, ma garatay? Martin iyo ciddan taageersana u socabtumaysaana kulley anu uma qabo inaadir inay dad hagaagsan yihiin, ma garatay? qofku markuu muruqaamo dariban qayli jiray markaan dalkii joogay. Markaan muruqaamay waxay iskaga tusi jirtay caruurta, aroorta jaajuurisa saarsaar bay iskaga tusi jirtay, waa guri dhisba aroorta guri gebigaaga waa guri keliga. Hadaba intaan qaylaya moogtaa dabeetana hadhu markaan seexdo intaan muruqaansanahay arrintu waa dhag weeye. Aroorta xildhibaan noqo, aroorta wasiir noqo, aroorta madaxweyne noqo, wixii walba way fududaa intaad qaylaysa weeye. Laakiin markaa uu dhammaada uu kaco odhanaya acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, war wixii xagee ka baxay. Markaa inamadani inama ay sarkadu ka tustay bay ahayeen inay jeeta la sheegtaan. Hala yaabi walaal. Maxaan ku dhahdaa ninka maalti horta lagu sheegaya caadiyan ma aha nin fayo, umana qaba inuu yahay horta nin fayo anugu sax mujay
magarata wallahi billahi tanu wani ninka mawlid la yiraahdo im ka soo galay ee Soomaaliland darka waa kamida dadkii faafinayay ama left soo galiyay xafladdi madaxweyne Martin bay lahayd ee golo fiirso xafladdi madaxweyne Martin ba maanta ee meel bilaay ka dhacaysa Albania Albania waxaan maanta ka daawada inaade waxaan maanta ka daawada habar baa waxay habar baa waxay tii calaamo kala iska samaystaan no problem laakiin kiiska ay leedahay iyo dacwada ay leedahay oo dib u dhube war martina tu waxa la shiriyay riyadiisa uu la shiriyay ee kooxana guursada daba naam wuxuu la mid yahay un qolada Soomaaliya marka xanuunkii inta badan ay qabeen qolada Soomaaliya kursigaas aan caashaqay kursigaas aan caashaqay wado iyo way lagu gaaray buu leeyahay laakiin ma ayna taada waan iska caashaqay nin weyn oo iska leeg walaal madaxweynaaray walaal waa qosalka ay ka dhawaadaan salaadada billaah aniga ninkaasi id garaabi bal gubadle garaabada ka guran jiray walaal igama duwanaa ma garatay waka dirax marka ina daran midku weydiiyey maxaa bal waxaan u ninkani ka sheekeynay cidan u socoto bisii kaliye fansi intaas oo naga dadka ay fansi waa project maya walaal runba kaaga sheegaya waa project waa mashruuc oo ka soo qaatay dawladda taagta daran ee Soomaaliya oo ay lacag badan ku caawiyeen Qatar iyo meesha leedo ay caawiyeen meesha leedo Turkigu waxay qabada dawladooda sidii dhalinyarada reer Soomaaliland fidna loo dhixdhigi lahaa sidii wadaarkaysay qaar badan oo Soomaaliya tagay oo ooyay oo le calankanaan u xiriisnay weligaa ma aanan arag waxa kaga weysiisay lacag bayay eeg inankan meel dinay la madaxweynaha ahay ee sharaftiisii ceebaynaya ee isagiisii ceebaynaya ee dadkii ceebaynaya wuxuu waxa uu sameynayaa waa lacag dadkan la socda waa dad lacag qaatay oo wasiirro u magacaabay oo mushaar ku qaadanaya waxan mushaarkaana ay siinaysa Qatar adeeg Qatar ba siinaysa iyo Turkish ee dawladda Soomaaliyana way fangareynaysa hoosta ka wada oo isaga afkiisa wuxuu ka qirtay inuu yiri dawladda Soomaaliya nala shaqeynayso iyadaan aqoonsi ka rabna iyadoo markay caalamka kalena adeeg caalamka kalena markaasaan la xidhiidhayna marka hal la yaabin xaguu joogay halku joogay ii sheeg meel ordinary gal xaguu joogay inaan anigaana dilaye warriyo waxba inagu dilina kaasoo kale dee waxa weeyaan waa iska maqaar arag sakaaro inaad er iga kacma laha waxa weeyaan waa baqtigiisun baa inagu urayaa dee dilno laakiin ilaa qof wax faa'iido loo ku bedeli karo oo wax tari kara la iska qabtaa kan oo kale wax ku ceebobayn anee wuxuu ma hagaagsanay midda kalena waxa weeye dadkan u saabtumayaan horti waxay u badan yihiin in arwaan jirayaa cidna call ba ku soo galay mujahid ka marka bal waxaan doonayaa qof waxaan doonayaa bal kamida dadkii lahaa Martin waa nin fiican qaar badan ba soo qorqorayay ka daa Martin waa qof noocan marka bal hadda gacan soo taagta kulliba waad ceebaysantiine bulshadu ha aragta ceebtiina way ka dhab way ka xishoonayaan ma jiro qof difaaci karaya nin sarkaana oo aan diinta waxweeye shaqo ku lahayn
waa soomaalinimada shaqo ku lahayn oo aan waxba shaqo ku lahayn qof difaaci karaya ma jiro. Waayo ninka raggaa waxaad ku difaacdaa waxaad ku difaacdaa ninka raggaa markuu waxa weye raganimo leeyahay, markuu raganimo leeyahay baad ku difaaci kartaa. Asalaamu calaykum Shaafi, maxaad u kuslaxay walaal? Waan kaa qaadaya walaal, soo dhow saaxiib. Waan dhowey wallaahi, adiga iyo ninki hadlay iyo ninkaba aad ii salaamay aniga markaa yuu ninkaasi wuxuu ku dhaqaaqay iyo inta u saaxiib tumaysaaba waxay ku dhaqaaqeen intaba waa dilniyo wallaahi. Wadanka dilba ka xukumay gowdi inshaallahsoo baxsaday baad arkaysa mid maandho tole ninheer Soomaaliland oo waxaan ku wuli ma kala dheereyasha dhubaatay baad arkaysa intu kasoo goostay dowladda Soomaaliya yimid dahargeyso isagoo gaadhigiisiiba markaa ay yidhaahdeen dil baan ku xukunay oo ku dilka ku xukumay gaadhiga la soo baxsay. Adiguna waxaad sheegaysaa nin dhan oo qarar dhan aguu jooga horta wuxuu dhiyo ninkaasi wuxuu joogaa ingiriiska, insha allahu ingiriis ka bixi maayo. Reer Soomaaliland oo dhan haysto inta ingiriiska joogta reer Soomaaliland hadduu noqdo aniga waa igu riya. Anigu dambe mid baan idin sheegaya, mujaahid yaro sugado raalliya hadduu noqdo ninkaas oo iska nabadgelyo kaga noqdo anigu beenaanana dhegeysta beenaanana anigu maalin dambe bartan idin soo fadhiisan maayo. Hadda baleega haddii uu ingiriiska nabadgelyo kaga noqdo, iminka laba ribood baa laga gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku inay shaqo ka qabanayso oo ay xanibayso safarkiisa oo aanu ka bixi karin wadanka way xaqiijisa. Hadda baleega dhalinyarada reer Somaliland ee London ku noolina waxay u abaabulan yihiin inay assassination ku dhaafiyaan. Hadda baleega markaa bal hadda ninka difaacaya bal ha iskeeno, bal ha sheego wuxuu ku difaacayo, bal hadda hadhowna waxaa u taro adaa ku riday haadaanta markaad ku riday hadhowto dee waxba calaacal tari maayo, calaacal fara badan hadhowto waxba tari maayo. Ha iyo inaan fiican baanu beri lahaan jirno inaan beri madaxweyne gaadhay heerka madaxweynuhu gaadhay baa taba qaar badan baa igu lahaa wallahi bilahi waanu fiican mar haddii madaxweyne sheegtee iska daadee riyadiisa u daabay ku leeyihin oo inaadan maxaan riyo u daaya waa riyo xunetanya mariya waa riyo boolshida weeye maahaba weligay ma arag nin reer Soomaaliland waxaasoo kale ku riyooda waa noocii la dhirbaaxi jiray weeye annaga aamo xishood baana lahayn ma jecli mana odhanayo dadka taageera waa beel sababtu tahay waxaan ogahay inay ifka ugu necab yihiin inuu sharaftoodii ceebeeyey inuu meel kaga dhacay reerkii inuu calan aanay aqoon oo Soomaaliya ayaa wax soo qaatay oo ay ka xanaaqaan oo mujaahidiintii maanta hadday ogaan lahaayeen inamadii aad dhasheen qaar ka mid a baa caalan soo qaatay waxaan ka baqayaa inay xabaasha kasoo boodaan baan ka baqayaa. Marka waxaan idin leeyahay war mujaahidiinta kalifina waryaadheen dhalinyaro mujaahidiinta kalifina haddaad dadka inta nool ixtiraami weydiin bal inta dhimatay ixtiraam haatano dee kalifina ninkaa iska hurdeeyey waxa weeye ku jira halkaa waxa weeyaan ha kalifina inoo shargaraya barnaamijka dowladda Soomaaliya tamarta daran ayaa ka wada fidmada dhalinyarada Soomaaliland doonaysa. Asalaamu calaykum. Horta ninkan waa la yaabo inta daba socotee hadlaysee muraaqaysnayde hadlaysee lahayd gabadhii horta aad baan ula yaabay shalmada cadweyneyda meesha ka dhex hadlaysee lahayd caruurtii maxay baa u sameynay caruurtii sidanay noqdeeno caruurba mayaga hor haya caruurta hor ma u hayaan intay faraawil runa iska buuxiyeen oo nin kristaanitena ishor dhigeen oo calankii tawxiidkiina kala rogeen haddaad tawxiidka saana may ugu qoran hadday calan wax ku qorayaan taaba waxa ka sii daran. Dekeyr baan ku soo qabanayaa nin tarqaan ahaa oo nolosha ka dhacay oo reer baadiye ah ayaa waxa la yidhi hore Martin Baba lagu yidhi Martin waa nin diid magacim Soomaalinimada ka tagay magac soo in hidiyo dhaqan u leenay aan lahayn aan u malaynay inuu Christianity ku abtirsado samaba qabadee tawxiidka dalka nin tawxiid calan tawxiid nin Christianity madaxweynuhu maba noqon karaba xidigtana himilada reer Soomaaliland oo dhan ka madoobaatay
وبلوغة كدقي حنون كوكو دعدي ومعنا نسلاي هاي سومالي لان انتي حنوسانا يسير ديبريشن كقبتي كنين كقادن يسوى يسوكو تكتب انا نقو سلاي هاي والله ما ها انتي كنين كقادن يسي انت عصي وحي كجران حسب تعالى ذي شيفان ايه مغي كينو دو دو مالانا والسودين ان شاء الله لكن انا وحن كوشي يا تدكني تدكيين ايه نبطا ايه تدكني وحيين برقي اي وحويان اي راي تهريب تنفراه بضان يا قربات شوك تنفراه بضان لي dadkeen waxay tagi jireen Kenya iyo Yemen iyo meelo noocaas ah dadkana nin reer miyiga oo soo reer ugu weyn oo aabiina gaari leeyahay oo gowaadii hore ay qarar fleen jiray ayuu aabi ku yiri birti gaariga in ka midayn tu way ayuu ku yiri Nairobi ba birta la igu sheegay orodo intu lacag u dhiibay Nairobi birta u reer dadkana ninki lacagtii baa loo dhiibay birti buu qoray Nairobi buu tagay Nairobi markuu tagay ba qaar habaar qaba oo shaqo isku reeriyeen ba Nairobi helay waxay ku yeeeyeen waar qayb qaadki bay u qaadeen oo qaanay warbaal ku baxayna hayna fikir ima meesidee oo gaalay ma ninku waxa la 20 sano markay ka soo wareegtay ayaa nin miyigi ka yimi ayaa ugu yimi meeshii uu joogay markaas uu ku yiri wariyaa ee goorma soo gashay markaa de uu og yahay ninkan in 20 sano heerkoodu baarbaaray wuxuu ku yiri wariyaa odayga abuu hayba todobaadkii dhaweeyto waqaylaya marka todobaadkii dhaweeyto ee gaarigii intu ka xumaaday buu birta ay soo dirayo birti baan baarayaa mid odagii aragtay marka soo baxaysay hadda waa goorma waa 20 sano hor soo wuxuu waaystay inay todobaadkii dhaweeyto ay inta uu qaylay nin darooga jirkiisa ku jirtay oo waalan buu ah marka nimankan aan kaaga sheekeynayaa ee waa dadkii walaal qurbaha ku asaasay markay yimid maayo walaal yaabanahay isla xishooda waxaanay isla xishoodeyna dawlad dariiq meereysta lama arage arda dalka kale ay ku dhe marka dalka taa timaadaan bal haddii dumar ka dhaaftaan dhe rag gaadi meesaan oo haddii dumar ka dhaaftaan aniga intaasan ku soo gabagabeyn ma caa qeylinaysay waa tuu isaga lamida oo luntay bari hore sa mikrofoon ma qaadateen inta faraawis dad baa dhibaateysan buu leeyahay markaas uu baxna isku shareere talo mise ubax caagu haayo meelaha looga saameeyay waa waxa waa fan kale aan waxaan maleeyay waxaan sidaan waa happy birthday igi sii ku beegnayd baan salaa marka sidaas uu xaflada weyn igu saaray buu leeyahay adoo waa taawal thank you ayo la hayo en taan city meeday waxay soo qortay balad la dhigis waxay soo qortay Martin faraha laga qaado waa madaxweynaheena uu guuleysanaya sheekan noocaas ah sahra qali FIFA Mustafa Martin bal walaal yar dhigaysta waan soo qabanayaa waa reer xamar wallahi inaanay cid kale ahayn haday oran weeydo markii ba nang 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 na waxaan fahmi weynaa haday ku hadli weeydo been waas baan bal dhigaysta idin markan saa soo qabanaa haday qaad weeydo nang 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 oran weeydo iyo baaya kale ya inaga dad xuna ma jiro qof Soomaaliland dara oo waxa taageeraya no way walaa inaan arkayn arki mayno mana arki doono waliba ma aado kaliye anigu ma sheegin deen in la mustafeeyay inaan yaro xoogaa loo dhibay sida Nabiil oo maanta inuu in yar qaato yar qaato 200 waliba 200 khayr khayr 200 boqol iyo konton loo soo diro war inaad London baad joogtaa 200 iyo konton kana sheegayso maalin baad ku shaqeysan kartaa iyo 2 casho maxaa ku dhibay leeyban kugu dheeriyay waa sheekadii aamine muse weheliyo ka magac weyn oo ka sharaf badan oo la garanaya ay qaadan weydiyada waliba reer Soomaaliya waxay qaadan kari weydiin inay naxmalayso oo ay dadkeedo dhibaateysan tiraahdo dawladda iyadu waa fiican tahay waa adigyo aan laba dawlad ahayn halkan inta aad isoo istaagtaad calan isoo duubtay Martin atri Martin ma xafladdii baan ka qayb galay qafladdii Martin subhanallah alazim en calaamadii idinku rumbaan idin sheegayaa idinku calaamadii oo kaliya qof kasta oo Somaliland dara oo isugu keen sheegay inuu dalka jecel yahay dalka u doodaya dadka maalin maalmo kamida maradu ka dhacdo inuu calaamadii oo asiideenin ay France nimco soo dhaw may maglasa walaal earphone-nada iska saar earphone-nada ku dhibayo
اوكي هذا برضو ما حسنت. كاهن مستر كاهن عدنان هو كسوق وانا يا مجاهد هذه علامة صمت. هذه الحفلات قبل سنة يسوق انا اتكلم كو قبل سنة معه انا مخبار لك عشان ما انا مالح من شرفت قاعدة عدنا مستر مارتي سكي سودو هلو ما بس السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عوامكم أغلى حالك تكور المحاضة سواء حال كشي كيني سبل ورك سودة حباب كمان مقلي نايمك قيبت دمانك سوق عليه. Thank you so much. وما أتصنت هاي لصو يرى خبصة. لصو يرى خبصة. مشاهد عدنان سولو. السلام عليكم يا عيسى. ولو مشاهد سيدي بعض وارقتا حفلة لها لغو خبصان هي مخوارضة هايو كلابية دي هيو مرا تولا حفلة بورت ما هي محا حفلة دي شو دا حفلة دي حتا ما هي نيكو أفر تبيع يسيبو خبصان هي هابي بارت دي بي دو مرقا وواتش مني نكون أنا هابي بارت دي تيو ايك فلا ولا الله حي وارورا الله قفسو مالا عيسى وحني هيك واحد قفصه مالاندر يدسه مالاندر لو قلت لماما ماها واني نسكا دمرا قيسنايو اسكا غيرسنايو هوليسي كلا كبتين او اسكا عيرك مريي وا بيرت بيرت دغي سي اسكا قبسني بو ها وحنا وي كتستيم ولا ما غرانسا وان قلت هبين بو قيلو مكاسا لو وير مدحوينا تو عن بركاسي وانا قاد ما هاد بركا قيس سي وانا اشرا وحا قبض لي وحبي بو كفكري جرتي يو هور مركه دريت يو وحنا كان واحد قالو عنا واحد دقن كدغي بلني وانا شغ مرمر بي دقن نيمد اسكا باهنا يلين واقع صاحب كان نبيل وصد دوي صبرتا انا ارتي نيك نبيل بعد تقارنا لكن نبيل لو يدعنا انا اشكر ريير قيسا هاي نيك ليبن دوبا لورن جيرو والله نبيل كان ملا امرك لبدرا مغي هويدا يا با غوغا ليسي بدرا امرك يوروب لا نبيل ود النبيلين كيجي دورال كيجي نريير قيسو ها لكن نبيل ولا غد حد يا اسو اسو ما حد ولا غد حد ما هو لو شفت لا لا هوغا ولا امرك اسكا حد يا نين عيدان غورتو وحن واخ عيد لو تلمامي كرا قف يا شخص يلا ما ماها تنين كان اد مارتن هو او ابراك هيك جلي مارتن باتري مسو معوا نيو ارتم ما دع ما ناق وام سواني ومرتي ما قناغيت بقالها الله ولا مارتن انا واحد ريده مارتن ليرا ما نو ارق ولا ارق خاص نسب كو كفغادي امر خرو نو غبني اي اي لا مو بو سو صار ما دو مركه وبخيان قالده وما قالده انه غران ماينه ترى ما دو مركه ولا وايش كم قاعد والله هو ايش كم قاعد من ولا مد كلا انا وحان دي وحان سومالان كعيار ما سومالان ما قال لا عيار ايو لكن عيسى وشكان واسي كلا وسوتايو ani ma kan aqligooga konfur jooga waxa ta ayagu sameeyaan dadka ku sameeyay moote marka reerkii balaadhay ilaahay balaariyay doonayaan inay ma kaga ciyaaraan ee dadka sharafta leh soo jeedeen ee dadka talin jiray ka soo jeedeen MJ-du ka soo jeedeen damaanta aanu marti kan maba garanayo meel uu ka yimid laakiin lixla waan garanaya waa kan xukiisii niisa ku aanan damaan ka kulay reerka hal leeynaada hol reeri wax reera kama leeyna dadkan la isku reerba maaha waa sarqaan reer ma reer ra saqan reer ku tilmaamay maayno kuma tilmaamay no waane ama ama aniga ra fasan baayidi isku iska qabsanaya iska qabsanaya fadhi bii isku dayda waani weeno isla runtaa laagu afatan baa qabsanaya ta habbert dima asla walaa mujahid aad baa ku salaamay adigana caagada wuxuu ka dhaxarkay u daayay nimuli waa mirqaankii baa leeyay iska mirqaamay wal xun bay ka gashay ay mujahid aya iska mirqaamay marka mirqaankiisu waxa weeyaan waa وين ودينا ولا وين كنت تحكي لنا لما انت هابي بارتي وسقرا حسي الله خير وغادو انت سفردو قفلان سكن سفردو قفلان هاي هدي وحويه قعده كويديو تو لحقته وبدنايو
iyo qadarna deer saaqadiisa kaga ciyaarimayne ilaahay hadduu meesha meel ka wanaagsan hadduu ka raadin kari waayey ilaahay wuxuu ka siinayo haday doontaha la gubatay isagay u taala isagay u taala waayo nin aynagu ma xukumi karayno waxa jeebkiisa soo gelaya iyo waxa ka baxaya ma xukumi sheegaya Martin London kama bixi doono kama bixi doona London runtii dhalinyarada iyo mujaahidiinta reer Soomaaliland ee joogta ayaanu ka badbaadaynin waxaanu ka badbaadaynin waxa weeye dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo xidhiidh aad u fiican la leh ciidan waxa weeyaan ama dowladdan Britain caasha warmee waa la sayantaas yaa wariyaleen reer Soomaaliland may maqlaysaan waxba Martin iyo sheekadiisa ku mashquulina dhalinyaro fara badan oo isaga la mid ah baa jira oo Nabiil ka mid yahay oo qaar fara badan oo soo bixi doona ay ka mid yihiin oo $200 oo meedhan looga soo qoray xamar oo inta amigooduba yahay hankoodu oo dabadeedna intaa wax weeye u sameynaya wax Allaah iyo wax lagu yiraahdo sameeyo waa qof remood lagu hagay remood baa lagu hagay marka waxa la leeyahay waxa samee uu ku qasban yahay waxa inuu sameeyo waayo hadii kale waxa laga jarayaa inta yar ee wax weeyaan aan markii hore waxba tiray waan hadlay idinka jaray sharafta raac bilaa calay waxa la hadlayaa Nabiil waan la hadlayaa kuwa lamidka ee 24 hours xiqsan inta live soo fadhistaan leh wallahi sidaana wallahi Soomaaliland cadaaladii ma taalo war Soomaaliland cadaaladii ugu fiicnayd ba taalo cadaalada Soomaaliland taala ninka maanta ka cawdo weligaa heli maysa cadaalad anigu runbaan ku sheegaya ninka maanta Soomaaliland cadaalad darro kaga cawdo weligaa heli maysa cadaalad aad raadinayso waayo mana waxaad doonaysaa in sida ay kale loo foorariyo baasha maanta cadaalad bay ku socotaa laakiin in cadaalad darro laga dhigay doonaysa taasina weligeed dhici maysa weligeed ma dhacayso runtii inta mujaahidiintu nool yihiin inta qaranku rag difaaca leeyahay oo cilmi iyo caqli iyo maskax ku difaaca cidi kama dhex faa'iideysan karto bulshada Soomaaliland cidina iskama horkeeni karto weligaaba ku cabo meel heblaayo maxaa sidan loo odhan waayo meel heblaayo kale maxaa sidan loo odhan waayo nothing meel heblaayo haday wax xesho yaadaan helin Soomaaliland bay kamid tahay Soomaaliland haday wax xesho meel kamid yihiin waxay ka dhigan tahay in guud ahaanteed bay heshay waxay ka dhigan tahay inay guud ahaanteed beeshay maanta haddii boorame wax loo qabto anoo burca ka yimi kama masayrayo ma odhanayo maxaa burca wax loogu qaban waayo eega kama masayrayo laakiin waxaan ogahay inay tahay dakhli soo kordhay inay tahay horumar soo kordhay in qaranku tallaabo uu qaaday oo hore loo qaaday tahay tallaabo kasta oo hore loo qaadana waan soo dhaweynay waa aadna waan ugu faraxsan ha haye Martin bad amaanay sawalaal ma gruubki xaflada kala qayb galay baad kamid ahayd mise kuwa qalbiga ka taageersan way Martin ma taageersani oo Martin waa nin iska baxay xaflad iska dhigtay laakiin adigu horta wali sidii oo lahaa meesha uga qeylinaysa inaada billaa calay anuu marba waxii qaldan baan ilaahay ha la saxo billaa calaykum kamera saam sadduna sanada wixii waliba iska qaldanaadaan anaan iska dul qaato
ماي فكر كاغا عبرتا يا هلكا ايج مهرا بابا ماي لايف كاغا عميرا ما هكا فكر كاغا عبرتا مركا مارتينو دي تيسو كو دقاقه ني مرت سوملان جوغا ما لاها وا وان ان قربجوغا سوملان ما ايمان كارو اي اي نادر اي لو ميدو تصابتا سوملان ها ايمان كارين لكن سوملان داد كما قنتا اما مغعبات كلا ما قنتا اما مغعاد راد كلا ما قنتا مركا سوملان داد كسو بخدو سوملان كومو باهنا ميه وها دونتو سمي وي ساسا damay walaalana horta imka dowlad imka Soomaaliland ee dowlad waxaan u naqaanaa horta dowlad imka anagu jeegaalaan baan u naqaanaa adigu ayaa la faantay adigu ayaa la faantay reer Soomaaliland in yar mooyay inta badan jeegaalaan baa u taqaana hadda adiga dowlad aad u taqaano weeyaan oo demaan oo halka amaanteeda ka wado naa Soomaaliland weyn oo marka maatinay United States Soomaaliland buu yiri marka maatinay Muuse way simay yihiin walaalayk Soomaaliland butiisaaasto yarafan Soomaaliland inta badani waxay dooratay madaxweynaha waxay dooratay xisbiga talada haya waana intii uu ku soo baxay baa deewta talada qayali marka hawran inta badane ma waxaad leedahay in yarba u taqaana inay tahay Soomaaliland war cadaalad darada ee xiyaros muusa sidu ku soo baxay isuu kursiga ku yimiday reer Soomaaliland oo dhan way ka dhareegsan yihiin waxa waa laga faaloonay maaha miyaanu ku soo bixin marka miyaanu cudur ku soo bixin maarti miyaan Soomaaliland dooranay meel kale laga soo dooray yaa wa yaana xubad ku gelin leh hargeysada ugu joogtaa sorry hadaladaana inantu way iska ciyaaraysaa la socday oy walaalaha daawana saashii hargeysay inantu way iska ciyaaraysaa maxaad inagu soo gudbinaysaa ما مغلسة أنا تصيري يا خمي نواباين مركا أدلغات آهي warma maqlaysaa ma baasha صور لما سعود تيد برنامج والله صور عبراد ايور عاد كبار رئيسة الكيو تاني هذا دي وحوي وادا ولا حالة كليبك ادي اد بنوفير سنة يوي حالة دا ay ku jirto maamulka Soomaaliland adu horta maalay adu maalay aniga adu shaqo Soomaaliland aan faalay maraya ku wiiri ka hadal arimaha baad ku wool arimaha sidee ugu wool Soomaaliland maamul kuliya so maamul fatirsan Soomaaliya ma adiga Soomaaliya iyo xadnalo hoos urdiso garan mayne adigu taada maxaad nabad ku dhigin wey waxaan maayaa ni yar baa tahay oo hadda soo koraya horta meesha wax u socdaan adigu taada ku qusayse dadkaagu ma maalin walba dhimanay hooyada baan seef ahayn abaha baa qara xoro ugu arrintii waa dareen laan iyo caafimaad laan iyo dhibaato haysata soo inaad arintooda ka oralayso aad ka qaylisa ma aad damiraad leedahay aqli ma daani aad waqti mid aan kula bedelanaha waxay ba tahay adiguna waxa aaminsan tahay war aad ee dhigisa waa hadalkay Google keyboard kisoo jeeda horta jalban ku idinaya
ruurta dhageysa dee waa hadashay qofku inuu hadlo oo galo dee marka inuu isgaradno ee aan ku garto waxaan tahay baan kula doodi karaa marka horta ii sheegay deena hargeysa kasoo jeeda ma garad hargeysa ku dhashay aniga kula hadlo noocaas oo kale ma galaan saaxiib hargeysa wax sheego caadi ah horta dee qof facebook live ku jirana waa tahay waana caytamaysaa dad baad tahay la helay shimgar waxba qiimo walaal ma lihid maadaama aanan qiimo lahayn in aanan qiimo ku sameeyo ma sababtu ay tahay xilli dowladdii kacaanka ay jirtay waxaad ahaydeen dadkii lagu xarayn jiray markay wafuudi soo booqanaysa dalka jeelasha lagu xarayn jiray la oran jiray bilicdii magaaladii wax yeelayaan iyagii dameerow dabale marka adigoo nooca ahaayo darajadaadu taa ahayd inaan dee anugu iskaa dhinac dhigo kula doodo anayba qiimo darray gu ta bale intaa dadka kamarada u furto inaan bilicdaadu leyfkayga xitaa wax yeelaynin walaahi waa iga qoslisiye bilaahi horta war maanta nin life ugu horreeya tahay ni dhegeysa wax ku sheegeen nin maskiinaa tahay fere no problem maanta ay ugu horreysta waa ku faraxsan inay maanta ay ugu horreyso laakiin adigu in reerkiin marwaxaad ogolaataa firi waxaad ogolaataa qofka aad la hadlaysa inuu hadlo ogolo niyo intaa keliya ilbaxnimada ka qaada ma garad war anigu ilbaxnimo kaama raba adiga huariyu maxaa tahay qofkaa isqarinaya isagoo gurigiisii sheegan karaya reerkiisii leh anigu reer argeeshan ahay de balcar wejiga bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa ha ku aragto waxaa tahay haddaad nin rargeysa meel qof waliba sheegan kara maaha dad nasab leh oo dhalada oo soomaaliya oo la garanaya isirkooda oo luuqadooda iyo lahjadooda la yaqaano oo muuqaalkooda aan dadkala muuqaal ahayn ayaa ka yimid laakiin adigoo noocaas ilaahay baan kugu dheeriyey bal ka waran fere horta nio maasha allah nin dadaalayo dee hadda qolada facebook kusoo biiraa tahay laakiin waxyaala badan adiga ku anfacayaan kuu sheegaya waay ka mid tahay qofku saa markuu life usoo galo dhegeys hadda dhegeysa dee horta nio waa hadashayaan kula hadlaya dad badan baa hadda 84 people baa ku daawanaysa meeshu firi meesha ay kugu camiran marka hore magaalada xaalasiyawaareerkiisaraaligaa fere horta 84 people baa hadda ku daawanaysa marka si barnaamijka wax looga fahmiyoaaahargeysa waxaa lagu noqdaa dee dhalasha lagu noqdaa hargeysa haddaa ku dhalatay adiga hadda hargeys sheegaya waxaa dhici karta inaad hargeysa ku dhalan aad baadiyaha ka timid ma garad war anigu tuulan ka imi walaal tuule waxaan ka imi dhagax dheer la yidhahda aniga hargeysa anaa ku dhasho hargeysana ma garad xadka ku taallaa dhegeysa dee ku sharaxaya waxay ku taallaa xadka somaliland iyo ethoobia ay wada wadaagaan tuuladeedaasaan ku qanacsanahay waa meel shidaalka iyo barwaaqada iyo nimcada taalla ilaahay ogyahay macalimiinta iskuulada ka dhigaa $600 iyo $700 bay qaataan laba jaamacadooda ku yaala qasamadaha xaafadaha ugu wada jira waana tuule waa tuulada keliya ee dad soomaaliyeed degan yihiin ee qasamadahooda ay xaafaduhu magaranaysaa iskooda isticmaalaan beebka la furaya nhiig marka adigoo reerkiindhiigu ka wada daayo adaeginaade dhiigu ka wada daayo waa caruurtiini wada dhammaatay oo aabaha iyo hooyadaa aad u warwareysa maalin walba leedahay talo qaraxiima ku dhinteen talo ma ka badbaadeen marka aad maqasho muqdisho qarax baa ka dhacay ba telefoon baad qabsanaysaa alo ooyo ilaahay ma ku badbaadiye wallahi ooyo waa caafimaad qab haddii hore kaaga qaban weydo waxaad garaacaysaa 30 qof oo kale war yaaleen islaanta hooyaday miyay ku jirtay war maya kuma jirto markaasaad yara nafisaysaa marka walaal kuwa xamar jooga iyo kuwa hargeysa jooga aniga waa suukay mid magalada waad mahadsantahay thank you
أنا حوين هدو سدو أستي مريم المرسل بحطة عبية وهي كلين مدحوينه إنه سدو وعد والله ما الله ضار يا أستا أستا سومال لام بالله قاضي إن المواطنة تبغى قاضي ورير سومال لنا ورد ما قرنا سام مركا إن مال والله بلا كدارة وعد والله بس كدارة تو وعيب وين ما نقابني ماذا غير حمر قاين نبرين أي كم تايم وحول بلاس كشيكت وحول بين لاس كشيكت تاسة كمت وريان أنا قوي ياوي يسوع كلا ويا تلفون هذا يسوع رام سوا سوا منيت أقال إسكسوا على صايو يا زي بلا إسكسوا على هاي عاتري يا حاجونيس هذي قدر يا حمر صديق شكل إسرع حمر محكاية استان قد شفته مقدش اجوا ما عند قرع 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 وحاصل لقوه ما ادري سنه واحد مقدش قرع لقوه ما ادري سنه هذا تاله كذا تاله اي ميو قرع ما انت مقدش قرع مقدش واحد قرع وحاصل لقوه مقدش واحد قرع وحاصل لقوه ما ادري سنه هذا تاله كذا ما يا واحد كهذا ليش كسر سؤال بنكو يدي سيشرف لو شو أبو حتى لو رعي يوم وده لو ده من نفسي يقرع ما أنت قرع ما دعي صاحب قرع مارك يعني دق ملا حمر شيء جوا جوا قرعنا ما مارك ما نمقل ما أنت صح ما أقول ما أنت تاسو كريس كتير يعني ما أقول ويا ويا محمد قشين سؤالي ري حمر كياوي حك بدليني ري حمر كياوي حسان كديليني هيسا كديليني وحال ايمانيس اضل لسور في السنس ما ني وين اهن ري حمر كم يعني دد وين هين تكون ني خيما هاي ما راف فلست بين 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 انا دد وين مسك دا يما دد كاس وا دد هوبي جود دي هوبي جود كالن هوبي جود برنامج كل وحودي دد كاس اكو مشغول اكو مشغول انا ادي تاد ما كانش دد كاس اسك ما شاء الله اكو مشغول انا يا ابو بس انا اسك باشار هذه مشغوله صح بس انا اسك باشار هي هذه مشغوله لا اي دتك دتك اكو مشغول شادي اكو مشغول سنت دتك باشار هي اكو مشغول سنت هي اي مرك يا حمرك موجودة يا حمرك موجودة اسكيرال يا حمرك سلا عمر اسماني صاحب انا حكي جوكتا باشار بك جيران انا حكي جوكتا حكي جوكتا سمال لا بچو هرگيسه سومال لو جيان كوما جوكتي حقي جوكتا ما ولا هرگيسن شو داو على دو يغوس يوارس حقي جوكتا هرگيسا هم هرگيسو عنك جوا حمر يا ولي حمر يا مغش حافظ ليها ما مغل حافظ حمر يا لا دا شو محيطه مركا حافظات حمر يا ولي مغل يوه هذا حقات دق انت هذا سو ما دقني انت حمر شجب هذا حمر شجب ودين ودق ملي قاري حمر شجب حمر يا نول يا غن هذا لو يا غن مش السومال لا نون عاد بيو تغنى ويدي هذا ويا غن حمر يا حي السومال والله حمر يروح لو بخيي واحد جوجا دد عمل حمر هو ايغا جوجا يرسن واوين تما عادك وجوده هذا دكي محمد سياد بري ماركي دولد هيستي ملغا شكي inu raar xamarka xareen jiray ku xareen jiray waayaan jeesha markay soo galeeyaan wufud caalamiye maxamed siyaad baraashayeesid ana was maxamed siyaad baraashayeesid ana was maxamed siyaad baraan waxa mid gal ee barnaamijkiisa moogi mana dhal waqtiga saak sheekeen istanaad digraal mid hada taayn dowlad hada joogto waxa hada socdo barnaamijka siyaad bar maxay gal siyaad bare leewu dhintay mana dhal waqtiga wanan dhintay waqtigaas
وقتي قاسني إيه مشي كتان وقتي قاس وحويق ما قلنا لكن وقت قاعدك ولا حليل شرو ولا حريم شرو حلولن شري بالعلم قالي وحيلي ما أعطى النورا لا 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 عد مشي قينا كرت عد مشي قينا كرتو عد وحاس برنامج كاس ريا تاس ريا ريا راس ولا قصو قد بي عد دد عصو أي مالي عد عد على بقر وواكس عد على قبصة ربو عد عد ما يدعي مشي قينا سادة دد كوي سو جدًا وأقول دد كوي وجيف ما فهمتي أولي أكملت دد كوي وجيف أليح تا أكملت دد كوي وجيف وعكس عد دد كنا وي سو الجيع فاس على ورا مسومل عن قبصة ربو أدهلو شيس فاس على ورا محمد حليل لو ديو اوكي لا يوحى قال لي وين فهم اوكي اوكي وين فهم يا ايه بنت يلا حلو منو صار وارمه مغسى عبد الكريم أديك عقل ياقو حك سوى إني كرواني ير وحر يا هل منو يبات؟ أديك منو يبات هذا؟ أديك وحر حي بنا حي ما يا قف بعد وحكي شيء كذا كهوريجي هوريجي الله والله يبا marka adigu maxaad kaga duwantahay bulshada u sheeg maadaama aad qof ka dhalinayso de fikradiisa adaa ku dhaganaaba fikradiisa oo adaaba haystay oo dhahay wuxuu ka hadlayaa garan mayno iyo wuxuu ka sheekeynay adigu maxaad mowduuce weydiisay waxaan weydiiyay wixii ahaan jirteen isaguna daa uu qiraayo wuxuu yidhi xilliga may jirjirine heliga wixii jiri jiray hadda ma dhici karaan buu yiri hadda marka adigu miya diidantaa inay hadda dhici karaan wixii heliga jiray ya oo maxay ahaal yaaniga iyo waxa kale miya sodigii la socday lahaa dhalinyarada yaryar caruurta yaryar inaad soo qabto maxaad aad saga dhigaysaa mid waxba ogeynima waxaa dhici jiray walaalo aan ku wiceeniyo si wacan record soo qaado maxaa dhici jiray waan kugu celinay dhigaaf waxaa dhici jiray xilligii maxamed siyaad barre uu dalka xukumayay soomaaliyadii weyneed loolan jiray marka ay wufuud caalamiga isku booqanayaan magaalada dadka u dhashay magaalada muqdisho waad aragtay oo qaar timaad adag bay leeyihiin dadkanana waanu qadaadi weynta u bixinay qaar wajigintaaligiya usan ku ka baxsan yahay xaaladda soomaalinimada dadkaas oo dhan iyo dameerahaba waa la xarayn jiray waxaa la odhan jiray bilicda magaalada ayay wax u dhifayaan marka taariikhda noocaasi waxay taariikh la soo maray adiga haddii aan ka mid noqon dadkaa waxaa laga yaabaa inaa abahaa ka mid noqday ama uu adeerkaa ka mid noqday ama faamiligiina qaarun kaga jiray marka ha waxba taariikhda soo jirtay haddii adiga kugu dhici lahay war waran maxaa dareemi lahay war adiga ku dhaada lagu xarayn jiray
adiga qudhaada lagu xareen jiray ka u dhay ma joogina u bariga noo jirin ba marka been sheegina isko dewaba lahay historigi dadkii la xareen jiray adaa kamid ahaa oo dadka sheegay waxa kamid ahaa halala waxaad ka hadlaysa fahmi maayaan meed fahmisay wuxuu ka hadlaya ya wax allaala iyo wuxuu ka hadlaya anigu waan fahmi waa